Wasiirka Arrimaha Gudaha ee Federaalka Dib u Heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa wax faahfaahin ka bixiyay wadahadalladii maalmihii u dambeeyay dalka Jabuuti ku dhex maray dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiir Sabriye ayaa waxa uu sheegay inuu muhiim ahaa shirkaasi. Waxaan ku bilownay inaan dhegaysano waxyaabo tabashooyina oo wafdiga Somaliland ay soo gudbiyeen oo xuseynayay kaalmada caalamiga oo waddanka la siiyo iyo arrimo kaloo badan. Arrinkan maamulka hawada Soomaaliya qodobo sidaas oo ay tabanayeen in horena looga hadlay waxqabadkoodiina ama wax ka dhiman yihiin amaba uu wada dhiman yahay. Arrimahaas waa isla meel dhignay, si fiicanan isla meel dhignay. Laakiin arrinka masiiriga ah runta ahi wuxuu ahaa in Soomaaliya 1960-kii markii la sameeyey qaybtii Soomaaliyeed oo Ingiriiska xurriyadda ka qaadatay iyo qaybtii koonfureed oo Talyaaniga xurriyadda ka qaadatay ay wax isku darsadeen. 30 sano la wada joogay. Taariikh ahaanna hadda marka arrimahan Soomaaliya iyo Soomaaliland laga hadlayo waxaa la soo qaadaa tabashooyin muddo dheera oo mararka qaarkood siyaasiyiinta qaarkoodba ay gaarsiiyaan waqtiga xurriyadda ama waqti ku dhow. Arrimaha 30 sano oo dambe taagnaa oo gooni isu taaga Soomaaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladihii ka horreeyo ama dowlado rasmiya ahaa ama ku meel gaar aha oo danaynayay in lagala hadlo bal wixii tabashooyina in la arko, wixii hore nooga xumaaday in la arko, dadkani kalama marme aan isku soo laabano, iyadoo mabda'u yahay inaan wada joogno oon hagaajino waxyaabaha ay tabanayaan ayagu, isku soo noqodkaasi uu noo yeelo awood dadnimo iyo mid dhaqaale labadaba. Intaas annagoo danaynayna waxaan ka hadalnay in arrimahan iyaga ah oo laga hadlay ama tabashooyinka ha ahaadaan ama hore in loo socdo ha ahaadaan in loo sameeyo guddiyo 3 guddi oo guddi walba uu la xaalayo mawduuc gaara, guddi walbana wuxuu isugu jiraa xubno ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka socda Somaliland. Guddiyadaas farsamo waxay isu imaanayaan bisha aan dhaho 2 usbuuc gudahood. Guddiga korka ogaanaya oo howlahooda hagaya oo ah guddi heer wasiir ah iyaguna 45 cisho kadib ayay la soo howlgeli doonaan markay muddo shaqeeyaan. Waxaasoo dhanina waxay ka dhici doonaan Jabuuti sida haddaba shirku uga dhacay. Waxaan rajaynaynaa haddii alla yidhaahdo in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed isu carfiyo, waxaan rabaa inaan aad iyo aad hoosta uga calaameeyo. Maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa dalka Jabuuti ka socday wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kaasoo laga soo saaray heshiis isafgarada. Maxamed Cabdi Biriye, CSTV, Muqdisho.